kulanti <coughs> wacaan daawadayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu danbeeyey xaalada gaza ee bariga dhexe qodobada ugu waaweyn warkanaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya turkiga iyo iiraan oo ku dhawaaqay isbaahisi ka dhana xasuuqa yuhuudda ee ka wado gaza maraykanka oo walaac ka muujiyey isbaahisiga cusub ee iiran iyo turkiga diyaaradaha dagaalka turkiga oo beerakdaar t b t ay ooxamaas lasiinayo iyo wararkii ugu dambeeyay cabsida isra-el ay wajahaysa oo korortay ayaan saxbayal warkan ku falanqen doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran ayna ku horeyne turkiga iyo iiraan ayaa ku dhawaaqay isbaaysi ka dhana xasuuqa yuhuudda ay kawado gaza xilli mar kale xaaladdu cirka isku shareereyso iiraan iyo turkiga waa labada dowladood ee uga awooda badan markala joogo bariga dhexe waxayna hadda u muuqdaa inay sameyseen isbaaysi iyo iskaashi dhantaalaya xasuuqa yuhuudda iyo reer galbeedka ee ka wadaan marinka gaza arrintan ayaa bannaanka usoo saartay sidii reer galbeed iyo israa-iil ay u doonayaan in bariga dhexe oo idil ay burburiyaan israa-eil oo kelina awoodda gobolka ay yeelato balse tallaabo culus ay ay qaadayaan labada wadan ee turkiga iyo iiraan madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaa u sheegay dhigiisa iiraan ibrahim ra-isi inuu doonayo turkiga iyo iiraan inay qaataan mowqif mideysan oo ka dhan ah arxan darrada ay israa-eil ku hayso falastiiniyiinta sida uu sheegay agaasimaha rafinta madaxtooyada turkiga erdogan waxaa kale oo uu u sheegay raizi in la qaadi karo tallaabooyin si xabajoojinta ku meel gaarka ah loogu bedelo mid joogto ah si ay falastiiniyiintu u helaan nabad waarta wadahadalka labada hoggaamiye ayaa ku dhacay qadka teleefoonka xilli ay si weyn ugu arinsadeen xiisadda gobolka taagan iyo xasuuqa isra-eil oo sii kordhaya una muuqda in xabajoojintii xitaa aysan tixgelinaynin oo meelaha qaar ee gaza ay dadku dileen rajab dayib erdogan ayaa markan wadaa baabul xooggan oo dowladaha gobolka uu ku raadinayo si ee ugu yaraan ay xooga u saaraan yuhuudda cadaadisna ku saaraan in gaze e ka baxdo dagaalka gobolka e ka hurinaysan ay joojiso waxaa hadda erdoqaan uu ee wadaa qorasho uu hub iyo sanad ciidano ku siinayo kooxda xamaas ee iska cabinta falastiiniyiinta ugu xooga badan bariga dhexe waxayna wararku sheegayaan in iiraan ay dhankeeda aqbasha soo jeediinta ka timid erdogaan ee ah in isbaayisiyo iskaashi milatari ay yeeshaan si meesha looga saaro awoodda reer galbeedka iyo sidoo kale mareykanka oo hadda u muuqda inay yihiin kuwo si weyn isugu fahmay xaalada ka taagan bariga dhexe iyo in ay wadaan xasuuq bini-aadannimada ka baxsan oo ay ka geesanayaan gudaha marinka gaza erdogan ayaa sidoo kale isagu goor horeba ee si weyn ugu horyimid talabooyinka yuhuudda ee ka dhanka shacabka falastiiniyiinta wuxuuna ku tilmaamay israa-el dowlad argagixiso ah oo xitaa aan dhowreynin qawaaniinta caalamiga ah iyo waxaa ka dhalan kara xasuuqa ay ka wado gaza iyadoo mareykankana ay ku eedeeyeen in ay hadabu muuqato in ay taageero weyn ka qaateen dhiigga falastiiniyiinta ee gaza lagu daadinayo rajab dayib erdogan waa hogaamiyaha ugu saameynta badan bariga dhexe in ay isaga iyo iiraanna hay heshiis wada qaataann waxay ka dhigan tahay doorkii dowladaha carabeed oo meesha ka baxay iyo in labadan wadan ay hadda rabaan inay soo nooleeyaan awooda gobolka ee dowladaha muslimiinta taasoo ay ku doonayaan in meesha looga saaro isra-el iyo reer galbeedka dhinaca kale mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey isbahaysiga cusub ee iiraan iyo turkiga isagoo sheegay in xaaladda bariga dhexe halis weyn inu gali karo afhayeenka ee difaaca ee mareykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si weyn uga hadlay wadahadalka taleefon ee dhex maray erdogan iyo dhiggiisa yiraan ibraahim ra-isi wuxuu yidhi afhayeenku walaac weyn ayaa arrintan nagu beereysaa marka la fiiriyo bariga dhexe iyo xaaladaha aloolsan ee ka taagan iyo xasaradaha oo sii baahaya waa qasab in iiraan iyo turkiga aysan soo faragelin xaaladda geza iyo bariga dhexe haddii kale arrintuu ay sii weynaaneysa ayuu yiri afhayeenkan oo u muuqda inuu u digayo iiraan iyo turkiga mareykanka ayaa horay ugu eedeynaya iiraan iyo sidoo kale turkigaah inay qeybka yihiin dagaalka geza ka socda islamarkaana ahay garab iyo gabaasiiyaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xamaas iyo garabka militarye al qasam in markan ay cadeesaan mowqifkooda waa tillaabo walaac weyn ku abuureysa mareykanka iyo yuhuudda islamarkaana hadda ay rabaan in xal deg deg ah la gaaro xaalada bariga dhexe iyo gaza xasuuqa ka soconaya mareykanka ayaa taageero aan kala soc lahayn siiyey yuhuudda tan iyo markii toddobadii octoobar weerar ee lagu qaaday deegaanada yuhuudda xooga ku heysato ay ka dhalatay gumaadka iyo xasuuqa in ka badan afariyo toban kun oo falastiiniyiin ah balse dagaalka oo mareykanku uu markii hore uga digaya iiraan iyo turkiya inaysan kusoo biirin siduusan ugu baahin bariga dhexe ayaa markan dhisbeysiga labadu dhinac wuxuu walaac weyn ku abuuray isra-el iyo sii joogitaankeeda bariga dhexe iyo in awooda ku yeelato gobolkaasi waxaana hadda iiraan iyo turkiga kasikow culeyska ay saareen isra-el uu mareykanku doonayaa in hoos loo dhigo awoodda labada wadan ee saameynta dagaalka si bariga dhexe uusan u wada gaarin diyaaradaha dagaalka turkiga ah ee beerakhdaar t b tw ayaa laga yaabaa in xamaas la siiyo sida xogo sirdoon oo la baahiyey ay sheegayaan wargees ka soo baxa israa-el ayaa baahiyey surtagalnimada erdogan iyo dowladdiisu aydiyaaradaha droniska ee beerikhdaar t b tw ay ku siin karaan kooxda falastiiniyiinta ee xamaas qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid soo jiitamayay tan iyo toddobadii octoober islamarkaana hadda turkigu ay qorsheynayaan in diyaaradahaas ay siiyaan kooxda xamaas hadii xamaas a gacanta ku dhigto beerekhdaar t b t inta badan waxaa lumi doontaa awoodda isra-il ee gobolka iyo in dagaalka ay sii wadaan sidaasi waxaa yihi afhayeen u hadlay ciidamada militariga yuhuudda ee i d f layihaahdo waxaana hadda ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee turkiga iyo sidoo kale hogaamiyaha erdogan ay ku doonayaan nsaanad military oo dhammeystiran oo beerakhdaar ay qeyb ka tahay loo gacangeliyo xamaas xamaas waa ururka hadda sida weyn gacsaarka ulaleh turkiga sidoo kale wada hadal dhexmaray erdogan iyo kooxda ayaa ahayd markii lagu sii daayey afar-iyo toban qofood oo tayland u dhalatay kadib erdoqan dalabaad ka yimid iyagoo sheegay in ay ku raaligelinayaan ayna ku tixgelinayaan soo jeediinta turkiga in maxaa biyasintaasi le-eg hal waddan ay usii daayaan wararkii ugu dambeeyey ciidamada israa'el ayaa hadda wajahaya cabsidii ugu weyneyd ee gobolka iyoin awoodooda bariga dhexe asi lumyso waxaana ciidamada gumeystaha yuhuuddu ay si weyn u daneynayaan in dagaalka gobolka lasoo afjaro si aysan turkiga iyo iiraan dagaalka usoo wada gelin marka la fiiriyo kooxaha hadda ay la dhiban yihiin israa-il ee xamaas xisbullah iyo xoutiyiinta oo ay taageeraan iiraan turkiga iyo sidoo kale xaalada gobolka cabsada ayaa ku sii korrortay ciidamada yuhuudda oo ku aadayn dowladahaas iyaguna dagaalka toose ay gu soo biiraan daawadee waanagaynta wararkii uu dambeeyey gazayee bariga dhexe tan iyo kulan dambe nabadgelyo